dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaana madaxtooyada horteeda ayaa waxaa la sheegayaa in caafimaadkoodu uu aad iyo aad uga soo reynayo waxaa faahfaahinayamuxydiin macalin cabdileh oo kasoo diray warkan magaalada muqdisho qaraxii shalay waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyo kudhawaad toban ruux iyadoo ay ku dhaawacmeen inka badan tobanqof oo isugu jiray askar ka tirsan dowlada iyo dad shacaba oo ka agdhowaa goobta qaraxuu ka dhacay oo ah albaabka labaad ee laga galo xarunta madaxtooyada villa soomaaliya dadka dhaawacmay oo u badan haween qaad ku iibinaya nawaaxiga xarunta madaxtooyada waxaa la gaarsiiyey xalay toole isbitaalada magaalada muqdisho si halkaasi loogu baxnaaniyo xaaladooda caafimaad waxaana dadka dhaawacmay ku jira gudoomiyaha degmada warta nabadda yaasiin nuur ciise saraakiisha caafimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in xaalada bukaanada hadda ku jira isbitaalada ay soo hagaagayso kadib dadaallo ay sameeyeen laamaha caafimaadka qaraxa khasaaraha dhaliyey oo bartilmaameedkiisu warar kala duwanay ay ka soo baxayaan ayaa la sheegay in dadka ku dhintay ay kamid ahaayeen ilaa iyo saddex qof oo ajaanib a waxaana qaraxaasi sheegtay al-shabaab oo war ay soo saareen ku tilmaamay in khasaaro badan ay ku gaarsiiyeen ciidanka dawladda iyo dhinacyo kale buxdiin macalin cabdulla soomaali kebal magaalada muqdisho